haduusan qofka naxariis lahayn leaders ma noqon karo markaas aan qabiid wax noogu dhibeysan oo wali loogu saabtumayaa doonaysan dawlad fiican idinka askale dawlad fiican inaad keensataan la rabaa inaad maal gashataan la rabaa inaad taageertaan la rabaa inaad la shaqeeyaan ama u shaqeeyaan la rabaa cidda noqonaysa madaxda cidda noqonaysa madaxda marka maxaa ku qaadanaysaan marka walaalayaalow 25 sano waxaan ku jirnay ninkan reer Hebel waayo haloo fuutiyo hal la siiyo markaan raaliga hada haloo fuuti waa hadal reer Xamar waayo hal la siiyo markaan nalaga siiyo 25 sano yaa waxaan ku jirnay ninkan inaad arkay waayo intuu Cali cun lahaa intuu baariyaal cun lahaa Cali habayseesto Cali iyo baariyaalka ka darnaaday waxaan idiin sheegayaa qofkaad dooranaysaan haddaad ku doorataan qofkan qaraabaanahay ama qofkan dan gaaraan ka leeyahay ama qofkan saaxiibaanahay wuxuu haleenayaa ka daran ogaada haddaad ku taageerto ama ugu sacbiso dambigeeda waxbaa ku leedahay maxaa yeelay ninkii waxaa tiri soco hore u soco waa kula socdaay wax ka sokoy haddaad ku doorataan dadka mas-uuliyiinta Soomaaliya ka noqonaya saddex arrimood waa koob waa amaanada qofkaasi waa in wixii loo dhiibto uu yahay accountable inuu yahay wixii amaanada loo dhiibay inuusan si shaqsi ah u isticmaalin inuu ogyahay inay xaaraan tahay qof shaqsi ah markaa wuxuu leeyahay cunto oo aad taqaano qofku waa weydiisan kartaa cafis laakiin mid indhoola ah mid dagaala mid maanta dhimanaya mid shalay dhintay markaa wixiisa cunto yaa cafis weydiisanaysaa amaanadu waa wax muhiim ah qofka madaxda ah waa inuu ammaano leeyahay maxaa yeelay lacagta lasoo qabto oo dadka laga soo aruriyo haddii si fiican loo maamulo oo aan si shaqsi ku jirin ummaddu dhan waa ka dhargeysaa taariikhdii waxaan raadisaan maxaan ku raaci cumar bin cabdicasiis raadi halka sano iyo barka uu hayay xukunka islaamka hal sano iyo bar kaliya hayay hal sano iyo bar yuu hayay waxay noqotay xukunka islaamka xukunka ugu taajirsan ee soo maray xukun islaam maxaa yeelay ammaanada iyo cadaalada diintaana faraysa diinta ka soko wadamadana arkaysaan oo horay u maray maxay ku mareen ammaanadii hore u mareen markii dadka lacag laga soo aruriyo dadka masaakiinta lagu celiyaa serviceka lagu celiyaa adeega lagu celiyaa shaqaalahana mushaahari u qaataan qof wax hadi kara malaha waa aragtay Singapore waa Hennepin County oo kale waa waddanka lixaad ee dunida ugu taajirsan maxay ku noqotay dhul ma haystaan waxay haystaan laakiin inta diinta la farayso waa ammaanada labo ninka liidarka waa inuu caadil yahay haddaad aragto nin liidar oo qabiil ka hadlaya ama qof ugu eexanaya qabiil waa inkaar uu qabaa inaad doorataan ma aha maxaa yeelay adiga qofaa kaaga sii xiga qofaa adiga kaaga sii xiga maxaa yeelay waxay leedahay Soomaali dhaqan ah qabiil qabiilkii haddana waa sii soconaya bahbaha iyo hooyo hooyo sii gelaya meelaan la garanay cadaalad waa muhiim qofka mas-uulka waa inuu caadil yahay qofku wax siinayo waa inuu yahay qof shaqaystay oo kartideeda iyo aqoonteeda iyo xikmadeeda leh inuu yahay arrinta saddexaad oo leaderska aad ku dooranaysaan waa naxariista qof aan naxariis lahayn leader ma noqon karo qofku waa inuu dadka caawiyo weliba dadka ugu liita waa inuu ka bilaabo curyaamada ha ahaadaan single motherska ha ahaadaan odayaasha ha ahaadaan agoonta ha ahaadaan waa inuu ka bilaabo dadka masaakiinta inuu ka bilaabo hadduusan qofka naxariis lahayn leaders ma noqon karo markaasaa nin qabiid wax noogu dhibeysaan oo weliba loogu saabtumayaa saddexdaas arrimood weeye saddexda arrimood oo aad dadka ku xulan doontaan hadduu Ilaahay yiraahdo haduusan qofka intaas la imaanin waxay nii sheegayaan qaraabana waxba u tari maayo naftiis waxba u tari maayo dalna waxba u tari maayo waan idin lugoonayaa